Somalidu, Somalidu, Somalidu kade, daratay, kabaday, kuftay, kaday, jabtay, oo kabatay. Somalidu, Somalidu, Somalidu kade. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Mareykanka waxa ay si diiran u soo dhaweynaysaa aqoonyahan ku xeel dheer kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo habsamida maamul dowladeed, isla markaana ah rugcadda ku soo jiray siyaasadda ilaa iyo 1996. Haddaba maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in Barofesor Faarax Daahir Sheikh Nuur uu idinku casuumo in aad kala soo qayb gashaan xafladda loo dhigayo in uu si rasmi ah u iclaamiyo in uu u tartamayo doorashada hoggaanka sare ee maamulka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waa goorma iyo meelma? Waa maalinta Sabtida ah, bishuna ay tahay 18/2018. Saacaddu waa 6:00 ah, hoolkuna waa Harwana. Adreesku waa 2532 25 Avenue, Minneapolis, Minnesota 55406. Waa 52 Avenue, Koonfurta magaalada Minneapolis. Zabkoodku waa 5546. Hamuugaanina, dhammaantiin waad ku casuumantiin. Karama kusarnaye, kalbeye naqo.